وزير كمالية الدولة قبل يتكلم مدك أيام قال ذلوا سمرياب كده فريا حفيز كار دقلق عاصمة دا فرحان علي محمود أي شيء إن وزارة دو أي ديار أطهي لدقى على كمسوق ماسوقا وحاؤنا الشيء إن أي كوما مولي دونان سوى فقصن شروطها مالية دا إن حفيز كني كل مدى يعني كسر فرني رمانتي مقال القرعيل مقال عبدواق مقال عدادو dabad iyo balan balle sidoo kale waxa xafiisada kale naga furan yahay galkacyo een nadoon inaan xafiisada furnay laakiin waxaan u soo xulay shaqaale ay numarta kartidooda iyo aqoontooda iyo insha Allah ta'ala wax qabadkooda ay muujin doonaan een aynu marta ay ku bees gareynaa xulitaankooda een waxaan aad iyo aad ula dagaalami doonaa amniga wasaaraduna ay tahay een in ay reeso ama boqolkiiba boqol marta dhinto een dhinaca dagaalka musuqmaasuq si cad oo waadax ayaan ku maamuli doonaa isla markaana la jaan qaadi karto nidaamka caalamiga ah ee lagu maamulo maaliyadda ayaan maamulid ku maamuli doonaa waxaan aad iyo aad u kubcin doonaa arurinta waxaan aad iyo aad u yareyn doonaa kharashka waxaan sidoo kale aad iyo aad u badbaadin doonaa service delivery waxa la yiraahdo developmental market projects ka mashaariicda horumarinta iyo in maartay adeegii bulshada la kordhiyo hadii la yiraahdo xafiiskani ayaa kii labaad ee laga daafuro galmudug waana kii koowaad ee laga furay magaalada Gurceel ee galmudug suleyqa siman cabdi raadiyahaya telefishinka city muqdisho